wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland Xasan Cismaan Maxamuud Alore oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda amniga Puntland ayaa ka warbixiyay saddex nin oo ka tirsanaa ururka Al Shabaab oo maanta lagu toogtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kadib xukun lagu riday 9kii bishan aynu ku guda jirno Xasan Cismaan Alore wasiirka wasaaradda amniga Puntland ayaa sheegay in Puntland shariicada Islaamka marinayso qof kasta oo ay ku cadaato inuu ka tirsan yahay ururka Al Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya sidoo kale dawladda Puntland waxay cadeynaysaa in shariicada Islaamka iyo qawaaniinta dalka marinayso qof kasta oo ku cadaato inuu ka mid yahay kooxda burcaddiimeedka ee Al Shabaab sidaas darteed wasaaradda amniga ee dawladda Puntland waxay maanta si buuxda laamaheeda amniga u fuliyeen dil toogasho ah ee lagu xukumay xubno dambiilayaal ee ka tirsanaa jira Al Shabaab oo ahaa saddexdan qof sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland Xasan Alore ayaa warbaahinta hortooda ka akhriyay magacyada saddexdan nin ee maanta lagu toogtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari qofka koowaad Maxamed Cabdi Axmed oo la baxay Olol Haajo Sheikh Noor Cismaan oo la baxay Shiishaan Ismaaciil Cabdul Qaadir Jaamac oo la baxay Rabiile xubnahaas dhammaantood ay ku cadaatay inay xubin ka ahaayeen ururka Al Shabaab isla markaasna maxkamadda dambiyada culus ee Puntland ku cadaysay dambiyadii ay geysteen ayaa maanta oo taariikhdu ahayd 16 bisha Maarso 2015 waxaa lagu toogtay gobolka Bari ee Puntland dilkan toogashada ah ee maanta loo geystay saddexda nin ee ka tirsanaa ururka Al Shabaab ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay ku hawlan yihiin ciidamada ammaanka Puntland xoojinta amniga guud ahaan Puntland kaysa Moosa Cali Television Universal Garowe